talada waxa ku bahoobay dhamaan bulshada qaybaha kala duwan haday tahay aqoonyahanka waayeelka haweenka iyo dhalinyarada waa dalad ay hormuud u yihiin runtii dad waayeel ah oo sida maanta madashan ka muuqataaba ay tahay dad waaweyn talada dadka waaweyn ee ku jira waxay u bahoobeen sidii ay cod iyo cudud iyo karaankoodaba ay murashaxa maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi iyo xisbiga wadaniba ay ku dhisaan runtii dadaal badanna ay ku bixinayaan haddaan u galo dalada magaceeda sidaan horeba u sheegay dalada sidra estu waxay u taagan tahay somalilan ayduna waa integration oo isdhexgalkii bulshada dhiiduna waa difloman oo horumarintii deegaanka iyo waddankaba artuna waxay u taagan tahay reforma maadaama waddanka 7 sano uu qalalaasaa ku jiray in bulshada la qaabeeyo oo dalka la qaabeeyo ayduna waxay u taagan tahay associationkii oo ururkiya magaca kale sidra sida markii horeba sheegay waa geedka gobka oo isaguna qur-aanka kariimka lagu xusay intaa markan kaga imaado ujeedooyinka dalada loo aasaasay waxaa ka mid ah in daladu sidii xisbiga wadani iyo murashax cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ay u gaari lahaayeen talada dalka u sarreysa ee kursi madaxtinimo ay ku soo socda doorashada soo socota ee 2024 November 13. daladu waxay ka shaqeynaysaa horumarinta dalka daladu waxay u taagan tahay suuxilka dhalinyarada iyo xisbiga daladu waxay diyaar u tahay la shaqeyn kasta oo xisbigu uga baahdo dalada sidra waa dalad way soo jirtay iminka muddo ayn odhan karna sanad ku dhow muddadaa sanadka ay ku dhowdahay iyada ayaa iskeed waayo hawleheeda waayo kuwa xisbiga iyo kuweeda kale daneeda kalaba gaar u qabsanaysay shirarkeeda gaar u qabsanaysay intaa mar walba isku duubnideeda iyo isku xidhnaanteeda ka shaqaynaysay waxaan horta soo aasaasnay sebtembar sanadkii hore ama bishii 9aad ee sanadkii hore muddada ay daladu jirtay waxyaabo badan baa noo qabsoomay waayo ay ka mid tahay inaanu qabanno shirweynay koowaad ee dalada oo si fiican iyo loogu qabsoomay maanta waxaynu sugaynay oo waayo u fadhinaa in layna guddoonsiiyo shahaadadii xisbiga waayo uu ina guddoonsiin doono waayo musharaxa iyo guddoomiye ina guddoonsiin doonaan waayo ayadi maanta halka u fadhinaa codkaagaadoon dayicin reer hebel dabar ugu xidhin dunida aan hiigsanne la daydayo ruux dalkiyo dadka iyo diintaba waxtara sida madaxweynaha mustaqbalka dhow cabdiraxmaan ciro dareenkii wadaninimo dulqaad ku hogaaminta leh cadaalad ku daahiro dadkuna ay u siman yihiin barwaaqada aan degne midnimo ku dabaal degne dariiqii horumarkiyo codkaagaadoon dayicin la daydayo ruux dalkiyo dadka iyo diintaba waxtara dalada sidra haddaan hadalkeeda ku dhawaaqo waa dalad markii hore xisbiga ahayd aasaasihii ilaa iyo maalintii ururnimada garab taagnayd bacdeen waxa markii hanatay xaafadii iyo degmaday deganayd dabaadna siday astaanii degmooyinka kale kaga qayb gasho ayay horumarkeeda doontay inay ku tallaabsato tiina way gaadhay insha allah diin millaah juuliyo gobonimo iyo xisbigeena wada guulaysta ayaan rajaynayaa haddaan ku yaalnoqdo dalada sidra muddo iminka sanad wax laba maran inay aasaasan tahay ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta anugu horta kamid intii hore kamid baan ahayna in dhaxaan ku biiray waxaan ugu biirayna waxay ahayd markaan arkay siday u shaqaynayaan inaan kamid noqdo xitaa inta lacagta bixinaysa kamida memberka waxaan dadaal ay samaynayna ogoodbahay welina aad laabtoon sii garaaci mayno dee dagaalku wii noo dambeeya insha allahu bismillahi kariim waxa weeyaan dagaalku waa ka dambe waxaan doonayaa degmooyinka xusbigu waa guulaysanayaa haddii axmed macalin haaruun inaga cod sarreeyo tuwanasigisuun naga cod sarreeyo koodbuur ilan intaba waa codkii baa laga doonayaa inaga cod sarreeyo balse xisbigu soo baxo
waxaan deen filayaa inuu dadku ka mid noqon doono insha Allah bixin lahayn karibo aan dalad dastaan aan qorto lagu sii taagay waxaan si jeclahay marka degmooyinka sagaalka degmada loo eego eleena ayaa ugu sareeyay eleena maxamed boogo insha Allah ayaa hawl wadanka ay ku ka aha dalad sidra in madaxtooyada leedku soo dhaweeyo leena inuu aad isu garan mayno oo dadku waagi bariiba halka way fadhiyaan nimanka waa daalan yihiin aad uu daalan yihiin oo Soomaaliland oo dhan halka waagi bariiba soo fadhiisanta oo u fadhida marka inaan is muujino oo inu cod isku muujino insha Allah bismillaahi kariim oo leena halka ayaa maraya yaa u dirteen gudoomiyaha xisbiga haddii noqoto haddii xog haya noqoto iyo musharaxo marka madaxweyne haddii noqotoba la dhagtalay suwada saaro daladiisa ma loo diray baabuur sad diyaarada loo diray oo maxamed goobo loo diray insha Allah bismillaahi kariim iyadoo codkeedu saameynayo insha Allah gudoomiye iyo musharax iyo xogyo guudba taladan sidra taladaha kale waxa dheertay ininka hoggaaminaya oo cabdiweliid allahumma salli ala maxamed waa nin ganacsada maaha dadka xisbiyaanka ah ee amba xisbiyada wax ka raadin jiray maaha isagaa jiisa geliya waan ka warhaya ka degma ahaana amba dalad ahaana laba dumar haweenkan hortaanu dheernahay dadka kale haween waxaanu degmadeeda joogaa firfircoon oo isku wada shaqaa oo haryo haweenba shaqeeya haddaan ka taabto roodiga iyo suuray ma halkan ka hadlaysayba waa dumarkaanu dheernay degmooyinka kale haryo haweenna waa shaqeeyaan madaxweyne inta halkaa fadhida dhalinyarada halkaa fadhida ka soo jeeda waa qoyaankii iyo foolaadkii degmada maxamed mooye maanta ma odhan karayo allahumma salli ala cid baa ka maqan anigana si gaara farxad bay igu tahay waxay farxad igu tahay shalay baa ayay ahayd markan keliyay degmada maxamed mooye calanka wadaniya la dhexroortay marka hiilaada heshina allahumma salli ala maxamed waad ku farxaysaa waana ku farxad gelinaya mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idigu mahad celinayaa dalada iyo degmada maxamed mooye maanta marka yumi resourceka ama mas-uuliyiinta laga hadlayo inagu mas-uuliyiinta kale aad bayn dadkayn wax dheernay isagoo gudoomiyaha xisbiga iyo allahumma salli ala maxamed sharxuba arimeyna iyo farimeynaba ay weeleeyaan oo wax kastaba ay ka wareysiiyaan waxaan haddana sii dheernay xogyihii guud ee xisbiga oo tani khadar oo degmadan ka soo jeeda oo hadiyo habeen inagala shaqeeya howlaha daladan sidra oo maanta waxa weeyaan shuruudihii xisbiga uga baahnaa soo oofisay oo maanta la gudoonsiinayo shahaadadii waan ku faraxsannahay in sidaa wanaagsan ay u abaabulantihiin way ka muuqataa daladuhuna dee waa volunteerism oo dalado hore halkan lagu gudoonsiinay waa jiraan idinkuna malaatii afraada noqon soo filayaa si wanaagsan bay daladuhu u shaqeynayaan xisbigana dardar bay ku soo kordhiyeen qaabka u shaqeynayana waa qaab volunteer ahoo waxa weeye xisbiga dhiig cusub ku shubay waxa kulli hadaladiina ku celinayseen oo waxa weeyaan in xisbigu uu mar walba ogaado dadka nafurka u sameeyey muuse wuxuu eeday markii uu yidhi waxa weeyaan dadkii la soo shaqeeyey farteeda eedaysaa marka ciro madaxweynuhu kulli waxaan filayaa inaanu isagu abaalka u garanayaayo dadka nafurka u sameeyey insha allah shaqa abuur dhalinyaradu way heli doonaan cidda u badan ee shaqa abuurka heshaana waa dhalinyarada halkan joogtay iyo waxa weeyaan dhalinyarada guud ahaan Soomaaliland oo shaqa abuur loo samayn doonaa oo la dardargelin doonaa sanduuqaadii dhalinyarada ee ama qashaane waxa weeye wax shaqa aan dhalinyarada u qabanna insha allah xisbigu uu activate garan doonaayo wax shaqeeyo oo dhalinyarada ku soo kordhiya wax macno leh oo shaqa abuurka iyo maalgelintaba ka qayb qaatu noqon doonaa aad iyo aad baan idin salaamayaa in daladan sidra horta garabkooda haweenku waa garabkiina la shaqeynayay in badanna gobolka la shaqeynayay khaasatan ka shaqeynayay degmada maxamed mooge waa dumar firfircoon oo aad iyo aad u firfircoon imakana waxaa noqoteen dalad de insha allah biidmillaahi kariim wuxuun baan idin farayaa maadaama imika aad dalad tihiin in daladuhu ay ku daba faylaan degmooyinka oo insha allah wada shaqeyn wacan aynu wada shaqeyno innaga iyo gobolka iyo xarunta guud waxaana muhiima wada shaqeynta oo aan qofna qof riixin lays adeeco la kala dambeeyo markaasaa la guuleystaa had iyo jeer dadku inaanay isku fiirsan baa wanaagsan oo ay kala dambeeyaan marka waxaan idin farayaa insha allah inaad kala dambaysaan oo la shaqaysaan degmadiina oo ka dambaysaan
waxaynu galeynaa campaign adag campaign ka hadii ay la arko inagoo is haysana waa la inaga faa'iideysanaya marka waxaan idin farayaa inaynaan isqabsan waa maadan farxadeed oo daladan dalada kale waxay kaga duwan tahay aabayaal iyo hooyooyin waayeel oo sharaf badan bay wadataa marka inay dalad guun oo sal adag leedahay bay sheegaysaa dalada axmed naasirna uu la socdo hooyooyinkana la socdaan waa dalad taabo gashay oo toban taabadeeduna fiican tahay guushii ayaamaa ka hadhay idamka ilaahay waxaa dawacdii waana kale uma baahnidiina diyaar baa tihiin doorashadiina idamka ilaahay noo dhacdo geediga muddada dheer soo socday inuu guuleystaa rajaynaynaa waxaan doonaynaa tani doorasho maahay waa badbaado qaran doorashadan badbaado qaran weeye dalkeenna inuu toddobada sannadood wixii ka khaldamay aynu isku dayna inuu saxno wixii la saxi karo wixii ka dhimana aynu dhammaysturno marka walaalayaal soo dhowaada qof walba halkan fadhiya maanta iyo caawa iyo inta doorashadu dhacaysoba ha ka shaqeeyay inaan cod hellow muhiimaddeenna ugu weyn maanta waa cod cod inaynu hellow muhiima in qofkii laba qof keeno qofkii toban keeni karayaa toban qof keeno ahmiyadda aynu u baahannahay waa inaan cod bixiyaasha gobolka murada jeex gaadhno gobolka ugu ballaadhan somalilan iyo codka ugu ballaadhan magaaladan aan joognayo gobolkanu joogaa yaallaa marka waxay u baahannahay inaynu gaadhno waxaan aada ugu mahadnaqayaa xogeyaha guuda xisbiga khadar xuseen cabdi oo intuu xafiiska imid shaqo wanaagsan oo isku xidh fiican oo degmooyinkii iyo laamihii gobolladii iyo dalka oo dhan isku xidhay xogeyahan aad baa u mahadsan yahay shaqada wanaagsan wado runtii anigu waxaan doonayaa inaan dalada sidira in yar oo kooban oo ay daladaha dheer tahay inaan la wadaago dhammaan madaxda halkan fadhida daladanu waxay dheer tahay maadaamaan xogogaal u ahay waxay dheer tahay daladani waa dalad samafal lacag bay gaar isaga ururiyaan kadibna dadka masaakiinta ah ee xaafadda maxamed mooge ayay ka warhayaan biyahay u shubaan raashin bay gaarsiiyaan ay hafnafasiin weligay ma arag dallad noocan oo kale ah oo cusub oo maxay ahayd haddana dadkeedu ay isku xidhan yihiin waxay ii sheegeen maalintii isugu kaaga dambaysay maxay ahayteen inay dadka ganacsadayaasha ah ay ka qaadi doonaan lacag $10 ah taana ay ku biirin doonaan $5 ay iyagu gudahooda iska guraan kadibna maaragta markay dadkii wax qabteen waa la aaminay mudan musharax iyo gudoomiye iyo xog haya waa la aaminay markii la aamino lagu aaminana wax walba waa lagu dhiibayaa waayo waqtiyadan dambe waxa aada u soo yaraanaya waxaad moodaysaa dadka la aaminayo waad aragtaana xukuumaddeennii ayaynan dee aamin ku qabin oo waxay halkay dalka dhigtay waynu garanaynaa markaa daladdana waxay kaga duwan tahay dee waa la aaminay xaafaddeedii oo dhan ba aamintay run ahaantiina shaqada xisbigana guri walba markay galaan dee cid uga fudud dhoor to dhoor kambeynka ma jirto message-ka xisbigana way qaadayaan weliba waxaan u sheegayaa cid kasta oo soo qorta fariin qalbiga taabanaysa xisbigu wuxuu siinayaa abaalgud ee fariintaasaan idinka sugaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa dalladan iyo dalladihii kale ee xisbigu muddooyinkii dambeba uu qabanayey kulamada daadejinta xisbiga ee dalladaha iyo in gruubya la isugu xidhnaado runtii waxa ay hawl yaraysa arrimaha doorashooyinka ee maalinta codka iyo ayaamaha ka horreeya kaabeynkaba waayo kaabeynku waa abaabul waa ur in cidwal in isku xidhanba ay gaarkeedu dadaasho dhoor to dhoor ama albaab to albaab la garaaco taana waxaa lagu hirgeli karaa nidaamkan dalladaha oo kale sida dalladahan u dhisateen gaar ahaan dalladan maxamuud mooge aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa waxaan sidoo kale taageerayaasha xubnaha ka ah dalladan iyo guddiyadooda baan ku mahadnaqayaa xisbinimadu waddankeenna marka la joogo hawl yar ma aha iyadoo duruufaha waddankeenna u aada u hooseeyaan oo laga yaabo qofka indantiisu runtii ay hafisay haddana inuu qofku xaqii uu lahaa inuu dalkiisa hagaajiyo oo mabdi'iisa ka rumeeyo inuu haddana waqti siiya waxay la mid tahay ma oran karno jihaadka laakiin runtii waa nafurnimo in ku dhow oo aan jihaad waxba ka dhicin marka dhammaantii horta mujaahidiin baa tiina hambalayo
si dhowaan u ogaahay runtii hawlaha xisbiga ama min madaxa ahaado ama minbar ahaado ama taageero ahaade qofka Soomaaliland xisbi ku jira waa qof naftiisa runtii hibeeyay ee waliba laga yaabo inuu caruur leeyahay oo qoys leeyahay ama wax baranayo oo dhalinyaro yahay waxaan ugu dambeyntii qodob qura ka oranayaa waxaan runtii aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inagoo tacab dheer soo galay abaabulkii aynu sameynay diiwaangelinta oo degmooyinka maxamed oo ka mid tahay ama guud ahaan xisbigu taageerayaashiisu deegaanada iska diiwaangeliyeen in ay runtii si mugle ay isu diiwaangeliyeen laakiin maahmaabaa jirta waxay ahayd islaanta axan wanaagsan si wanaagsan baa loo aasay iyo waa haddii axan ku raaca waynu is diiwaangelinay maxamed mooge rekoord bay dhigtay 70,000 in ku dhowbay codabay haysataa laakiin waa intay codkaasi aanu baaqanin oo aynu maalinta foodkana aynu runtii ku hubsanaa dadaalka halka aynu ka sii wadno guushii yar baa ka hadhay dhowrkaa bilood ducadana aynu ma hawl yare meesha xaajiga ku jiraaye xaajiga ku jiraa ma hawl yare anytime buu kala fureyn karaaye inkastoo inaan ka yeelin laakiin bul ducadana waxaan raacin anugu habeen walba duceeya waxaan ilaahu shirkiisa si dhib yar oo nabadgelyaan ugu dhaafi idinkuna arrintaa ku dara wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dalada sidra iyo guddoomiyaheeda iyo madaxdeeda sare aada iyo aada baan runtii u salaamayaa farxad weyn bay noota in idinkoo maanta shuruudihii dhammaystiray aynu ku kulanno guriga murashax cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi wuxuun baan idiin sheegayaa waajibaadka daladihiina saaran waxay ahayd sidii aynu kaambeynku marka uu bilaabmo dadka aynu u wacyigelin lahayn waxaynu dhisannaa murashaxeena cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi iyo xisbigeenna oo aynu maanta aynu ku joogno xubinnimadiisii dalada sidra waxay dheertahay daladaha kale dad maatuur ah oo qaangaar ah oo hooyooyin ah ayaa runtii ku jira hooyaduna laxaa jecladay leedahay cid walba way dareemaysaa dhalinyarta iyo haweenka markay noqoto cidda bacadka taagnaata cidda codaysa ee aan cixiyo ah midna odhani runtii waa haweenka iyo dhalinyarta iyo hooyooyinka waxaan idinka mahad celinayaa in maanta halgankii dheeraa aada soo gasheen inaad u dhammaystirteen dalada sidra waxay daladaha iga duwantay qadar baa mar dhowta yidhi telefoon kuu qabtaa waa run nin baa maalin igu yidhi telefoon walba maad qabataay haabaan kuro waa cod u soo kordhaya xisbiga iyo cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cabdiraxmaan ciraayir marka waa inaan qabtaa telefoon oo dhan walaalayaal markay noqoto xagga maamulka xarunta guud ee xisbiga ayaa laynaga wada maamulaa hadday daladaha noqoto iyo hadday xoogayaasha noqotoba annaguna xoogayaal markaana waxaan hoos tagnaa xoogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen runtii waxaan jeclahay xilligaynu kulanno waxyaalahaynu fulinayno sida xisbigeenu ugu guuleysanayo inta gooraynu kulanno ayaynu runtii kaga wada hadlaynaa daladan waxay dheertay daladaha kale ciyaartooyna way leedahay ka qayb qaatay sadkii Ramadaanta oo magiciina ku ciyaaraya oo kutii aanu saragnay haddaba daladaha baryahanba waa la soo bandhigay maxaa haray dalad baa maqan dalada aan idii sheegaya waa daladaydii axmed dagaxyo 13 kamay ka socotay oo iyaduna imika dhuunta ku soo jirtay hadii ilaahay raaxo maalin dhowta waydu arkayseeno beeshii aan ka soo jeeday hadday salaadinteedii noqoto hadday dhalinyarteedii noqoto hadday cid walba noqoto xisbiga ayaan ku soo wada biirnay daladiina imakay daawaha soo saaratay waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarta taqayadiin maxamed jaamac oo dalada dhammaystiray oo ah nin yaro aad u yar oo runtii dadaal badan annaga waxaan naqaanaa guushu xilliga imana soo xilligan aanu nimay waa xilligii ugu fiicnayd weeyaan runta muniir baa wuxuu yidhi axmed mooge maxaa loogu buuri cododoodan bay leedahay muniiro anaguba doorka aadir ma shidano boqoliyo tartar boqoliyo dhowr iyo 20,000 ayaanu doorashada ku galaynaa haddii ilaahay idhaahdo oo anaguna waan dadaalnaa walaalayaal waxaanu dhisanaa murashaxeena cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi xaaladda dalku uu ku jiro wayd ogtihiin waxaa jira
dad fara badan oo maanta doonaya kaararkii aynu xaq u lahayn in laydi yimaado laydi ka iibsado soo waxaad garatay ma kaararkiina ku fara adayga maanta Cabdiraxmaan oo kaliya ma dooranayno dalkeena Soomaaliland ayaa badbaado u baahan bari dhaweeytoole waani gobolada oo soo maray bariga ma ka tagto yaani isbeddelku halku ka taagan yahay runtii aad iyo aad ayaa la yaabaysaa degmooyinkii ugu fogaa ee aan tagay ceelal iyo dhanaano ayaa ka mid ahaa waxa weeye degmooyin aanay xukunkuba gaarin oonay dhalinyar ahaan waxbarashada hadday noqoto iyo hadday ciyaaraha noqoto aanay gaarin laakiin muhiimadu waxa weeye jaantaynu isla helno reehawna way soo galay garoonkii guul baan idin rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka koobaad waxaan salaamayaa madaxda xisbiga gudoomiyaha xisbiga musharaxa xisbiga xogeyaha guud ee xisbiga xogeyaha dhalinyarada ciyaaraha madaxda kale ee xisbiga waxaan si gaarana u salaamayaa sitra oo aan leeyahay waad mahadsan tihiin shaqada iyo dadaalka wadaan saddex qodobun baa laynaga doonayaa inay noqono kuwa mutadawiciina oo albaab walba garaaca oo kelmadda mutadawacnimo qaata waxa laynaga doonayaa inay noqono kuwa xisbiga danihiisa ee mabaadidiisa ka shaqeeya waxa laynaga doonayaa kuwa isku xidhan oo tiim adag noqda haddii intaa la helo waxaa kasii farcamaya afar qodob oo waa inaynu guri walba gaadhno aynu cod walba gaadhno inaynu fariimaha xisbiga ee madaxda xisbigu ina gaarsiinaysa inaynu qaadno iyo in deegaanada daladu ay ka dhisan tahay 95% in ka badan ee codayso waxaa kale inuu u baahannahay inaynu si dhow uga ololayno codadka kale ee xisbiga si aynu usoo jiidi lahayn muhiimaddu waa taas maanta waxaynu u baahannahay xisbigeena iyo musharaxeena inaynu dhisno oo ku dhisno wadajir iyo midnimo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dallada sitra oo run ahaantii intii dallada isdiiwaan gelinayay dalladahan waxyaabo badan bay kaga duwantay waxa la yidhi ciyaartooy bay leedahay waxa la yidhi caaqil bay leedahay axmed naasir oo maayarka soo socdaana way wadataa marka dee dalladda intaa ay isugu timi hooyo waayeelana way wadataayo runtii aan aad iyo aad u salaamayo sharfan marka dalladiinani waa dallad runtii siriyasa waxaan rajaynayaa insha allah inaydun qayb ka noqotaan guusha xisbiga idinku wada shaqaysaan isku xidhnaataan maamulkiina aad doorateen iyo xeerkaa samaysateen baa ku dhaqataan insha allah haddii la haydhaa annaguna xisbi ahaan waan idinla shaqayn doonaa dalladaha oo dhanna waa la shaqayn doonaa kuwa jira iyo kuwa soo socdaba nidaamkii aan dalladaha ku wada shaqaynaynay iyo habka u shaqaynayaana maamulka dalladaha ayaanu haddii la haydhaada khamiista soo socota shir iyo tababar u qabanaynaa marka halkaasaanu ku soo bandhiganayo oo aanu kaga wada hadli doonaa oo aanu kaga sheekaysan doonaa maamulka dalladaha iyo mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo idinka iyo shacbiga reer Soomaalilandba maanta doorashaynu diyaar garoobaynaa doorashada dadku waxay isweydiinayaan kulmiye muxuu doonayaa doorashada inuu ku galo kulmiye waa loogii hore nabarro badan buu qabaa dhaqaalihii dalku baabiyey dowladnimadii dalka ayaa hagaastay ceeb inagu taalla ayuu noqday qarannimadeenniibuu waxyeeleeyey xuduuddeenniibaa ogtiin halku maanta keenay ay taallo dadku markaa su-aashaa way isweydiinayaan ilaa haddana cid jawaab saxa u haysaa ma jirto laakiin xogta aynu helayno kulmiya wuxuu doonaya doorashada inuu ku galo ayaan doonayaa idinkiiyo shacbiga reer Soomaaliland baynaanu sheego kulmiye doorashada wuxuu doonayaa inuu ku galo inuu dadkeenna kala qaybiyo Soomaaliland maanta waxaa si fiican u cabbiray Professor Axmed Ismaaciil Samataro wuxuu yidhi ICU-gay taallaa buu yidhi Soomaaliland dowladnimadeenni emergency-gay ku jirtaa buu yidhi ICU-gu iyo emergency-gana ninka dhigay waa Muuse Biixi Cabdi cid alliyaale cid kale oo eedaalla leh
اللي هو مسؤول كي يجوس الرئي مشرتو سومالا نو مركا هالكا تالا او نوغ نهين الدلو كالا لادو او نوغ نهين تنبري كويالا او نوغ نهي سيد بلشدي سيوك بلشدي دوك ابسطاي ايا مانتا كولمي قرشو دي مركي دجيين وحي قو آن سادين سوما إن دورة شادة كو غلان إن سوما للا سيكالا قيبيا إن دب إيا أحضر إنتوي ودى جوكتا سيكالا دحدقان إن قوري دبل اللووريغان إن بلشكستو أو ودى دقن فتنة كان دحابوران فتنة إيا بلايو أي رجدو دي مستقبل كو دي كاركين إلهي وحان كباري إيا إن آنو رجدين إلهي فتنة إيا بلايي نو دحقلين كل مية وحدونية إنه دورة شدة كوكالا بان يدد كينو سيدان شاكي أكالا غيب غيبيان أو أكالا أبتريان أو أي إمبا مالا مران بينها أي دونية إنه كوكالا وحكمي دا نبردو قوة وين كل مية وحكويا لا كويا لا وحكمي دا ما من الحمدو دي يسيدة دقالة دي قلين يعيدا مدي قرنكا أما مولين سيدة أما مولين أين ودوغنا هي أي ربان إني بنك شجعان وعد كلا يكوي ديان دوني ذا ملا لقمة عرق كوماندر إن تشيف إنتو رياضة أم ليا إن عيد مدي سعد كلا كوماندر إن تشيف أي لاحد وحسر هذا مر مرت لهم تشيم بلال ما ملاي رنتو تاوي كل مية أنت ودون يدور شدة أنت وكوكلاوي تاوي شعب غير سومالي لان سو تاوفوليو قرشياش ويا الله حكم ذا إنه العق عيدا كبحيو دون إذا مية كوارك تنعد العق عيدا كبحسا كل مية نقلنا ذا وسو بيري بكت ديوان كتاريخ ذا وقشرة ونقل الدونا وحلاقي يا با قارس عايا وقارن حقي ليهين او تاغرياش ودنيين قارنا اسغا قار لا جوغيين او لبدبا ايغو اي كو شوبين عايدا اني دبدتنا اي ابوران تنشن يومدي مشكله اي كو دخ ابوران انغو لكن مخاينو دورشدا كو غلينا انغو دورشدا وخاينو كو غلينا قودب كين كواد يا لباد يا صدخات با ودني وخا ويان مدنمدا شعب غير سومالان انو خوجيو waa wada jirka dadkeena iyo dalkeena inuu xoojiyo waa inuu dadka isku soo celiyo oo isku kabkabo oo isku keeno waa inuu Soomaaliland wada jirta oo midaysan u keeno sida markay tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi musharaxeena dhaqanka lagu yaqaan waxa weeye inuu yahay nin dulqaad badan sabir badan wanaag jecel taacadnimo leh سو انت سبرهن ماها قف حمامكم متلا مركا مجرو إساقنا حمام لقمة متلو عير ريرنا لقمة متلو هذا الحن او وقف الهدان لقمة متلو وانا قيسا يدقا قيسا وليه هاي عدي تاكا ترجمة سوهم بايساقا متشا gudoomiyaha xisbigana taa lagu ma matalo xisbigana taa lagu ma matalo anagana taana lagu ma matalo idinkana taa laydin kuma matalo waxaynu ka shaqeynayna oo inuu xarka xidhanayna inaynu dadkeena isu keenno walaalayno guri kasta tagno cod weydiisano Soomaaliland dhisno rajadii ummadani ay lahayd inay soo celino hankii markuu siiraan yahay xilka ka dagayay hanka Soomaaliland in la qoonsadaabuha Muuse waxa laga filay inuu halka hore uga sii qaado inuu wax ku sii daro toddoba sano inuu reefas u socono toddoba sano ayuu reefas u socono bal gaari toddoba sano dib u socday bal mushkiladda uu haysto qiyaas aydu haddaynu toddoba sano dib u socodo ka nabad qabno birfini ka soo hadhayno waligaa waxba noqon mayno Soomaaliland waa jiraysa waa joogaysa waa xoogaysanaysa insha Allah Cabdiraxmaan baa dalka imanaya waxa kaliye madaxweyne Muuse aynu weydiinayna waxa weeye inuu si nabada uu xilka ku wareejiyo waxaanaynu ku ducaynaynaa ayayday baa la yaa raxmiye
waxay ku duceyn jirtay markuu sanadku sii socdo ilaahow sanadka sii socda haraatidiis marka waxa la leeyahay ilaahay haraatida muusa ka badbaaday soomaali salaam aleekum warahmatullahi wabarakaatuh waxaan soo dhaweynayaa si qiimo leh oo diirran soo dhaweynayaa dalada sidra sida waa abaabulan qiimaha badan ee ka muuqato hanaanka wanaagsan iyo diyaar garowga intii ka soo shaqaysay iyo intii ku soo dadaashay baa waa mahadsan yihiin hawsha aynu ugu talagalay daladuhu waxay tahay waa abaabulka hortiisii waxaynu se doonaynaa waa inaanay isku marmin oo aanay nidaam ahaan isku marmin daladaha qorshaha insha allahu tacaala ka soo bixi doona ee horena loogala hadlay ee xarunta ka soo bixi doona insha allahu tacaala ayaan jecelahay in loo dheg in la raaco loo dheg raariciyo oo ay ka mid tahay hanaanka maamul ee daladuhu inaanu isku marmin oo isjiidhini weyga ama dariiqa loo maamulayo ay qayb ka yihiin garabyada dhallinyarada iyo garabyada haweenka iyo sidoo kale xogayihii dhallinyaradii ciyaar halka ka hadlayay xidhiidhada noocaasi inaanay lumin waxaa sidoo kale aan xasuusinayaa dalladaha markaynu samayno waxaa nagu talagalay abaabul inay abaabul ka galaan degaanadii ay deganaayeen deganadii deganaayeen inay abaabulkii iyo diyaargarowgii ka bilaabaan haddii dalladuhu ay hawshoodu aanay degaan degaan u qorshaysnayn oo dhammaantood intay yimaadaan xarunta yimaadaan oo xarunta ay ku noqoto sidii uu tilmaamayey Naasir xarunta ay noqoto jaam noqoto dee waxba kordhi maayaane waxa culays baa kordhaya waxaynu ugu talagaleen maamul daadejin maamulkii oo hoos aynu u daadejino marka maamulkii waa inuu hanaankii degmada iyo gobolka iyo dhallinyarada iyo garabkii dhallinyarada iyo haweenka dhammaantood waa inay isla jaan qaadaan tan noocaas baynu doonaa insha allahu tacaala inay isla jaan qaadaan oan doonaya inaan ku baraarujiyo hanaankan daladaha kuwa jooga iyo kuwa kalaba iyo kuwa imanayaba insha allahu tacaala waxaa sidoo kale aan xasuusinayaa garabyada waxa weeye daladaha ee iminka abuuran iyo kuwa imanayaba inay sidoo kale wada shaqeeyaan ama aanay iska barbar abuurin degmo intii dallade loogu talagalay waa inaan laga barbar abuurin oo aanay noqon un anawaykan oo dalladuhu ka doonimayno isugu faan iyo isbarbarood waxaynu ka doonaynaa shaqo la daadejiyey oo maamul oo isku xidhan oo wada shaqaynaysa oo isla jaanqaadaysa taasaynu ka doonaynaa waxaan jecelahay inaan aad iyo aad u dhiirigeliyo oo ugu ammaano maamulka iyo odayaasha iyo intii waxa weeye hawsha waday oo dalladan sidra horteedna ahayd xaafadda maxamed mooge ah ka timaadeen ee abaabulka ka keenteen xaafad runtii mar walba diyaar garowgeeda iyo abaabulkeedu uu dheer yahay xaafadaha kale aada iyo aada uga duwan waa abaabulkeedu in badan iyo diyaar garowgeeda iyo taageeradeeduba ay aada u muuqato ka kordhiya waxaanaynu doonaynaa inaynu xaafad waliba inay sidaasoo kale noqoto sidoo kale waxaan jecelahay oo ka codsanayaa maamulada dalladuhu in annana waa samayn doonaa inaa xiriirkiinu aanu ku koobnaan intaasuuna qof walowba isku day in xiriirka xaafadaha kale aada xoojiso gaar ahaan xaafadaha kale aan laynaga taageerin haddii 150kiinnanu 150 qof oo xaafadaha kale aan taageerada inaan kulahayn uu qofba qof la yimaado intii in leeg baad keeni karaysaan marka waxaan leenahay araggiina iyo waxa weeye dadaalkiina kor u qaada aada iyo aada baan idinku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka reer Soomaaliland waxaan ku celinayaa fariinta aan horena u idhi oo aan leeyahay codbixiyaasha dadka reer Soomaaliland waxaan u diyaarinay barnaamij insha allahu tacaala aanu soo bandhigi doono wiigagan aanu soo bandhigi doono laba saddex wiig kadib waanu soo bandhigi doonaa haddana waxaa gacanta ku haya aqoonyahan qaaro tababarkii loo wado qaara ay eegayaan oo dib u eegayaan oo wixii ay ku soo kordhiyaan ay ka bedelayaan ka noocaas insha allahu tacaala uu soo socdaa qof walbana waxaanu leenahay halkaynu qoloqolo u tartami lahayn aan ku tartanno waxqabad iyo horumar maxaa wadanii qabanayaa wadana wuxuu miiska soo dhigayaa degaan walba wuxuu ka qabanaya insha allahu tacaala dalka siduu u bedelayo
sida ugu dadaalayo sida uu midaynayo sida uu horumarinayo ayuu soo bandhigaya kaasa anaga noo calaamadan ku tartamayna biidnillaahi ta'aala kaasan doonina idinku insha Allah ta'aala degankiina la idinku keenaya oo maamulka imanka jooga ayaa idii soo bandhigi doona idinku sidana oo kale la idinku soo bandhigaya qof walba halka kaga aadama insha Allah ta'aala meel kastuu joogo degmo kastuu yahay ama degan kastuu joogo insha Allah ta'aala fariinteenu waa mid farintayna wada gaarsan bay doonina waan salaamaya bogaadinaya dalada sitra ee maanta halkan munaasabada qiimaha badan loogu qabtay oo kamid ah aasaasayaashii xisbiga wadani waxaa runtii idinka muuqda dadaal badan sidaa isu soo abaabusheen idinkoo qaybihiinni oo dhan wata odayaashii hooyooyinkii hablihii dhallinyaradii iyo madaxdiiba idinkoo wada wata xisbiga ayaa halkan maanta fadhidaan waxaana maanta halkan la isugu yimi in la idinku doosiiyo shahaadadii dalladda idinkoo buuxiyey dhammaan shuruudihii xisbiga ku xidhay dalladnimada dardaarankaytii la yidhi waan kaga baxayaa laakiin aan idiin sheegayaa uun doorashadii waqtiga ka hadhay inkastay dhowr bilood tahay waa waqti yar waxaynu u baahannahay qof kasta oo cod bixinaya inaynu gaadhno intaa gacanta ku haysaan iyo intay naga maqanba waxaynu doonaynaa xaafadda maxamed heebe iyo maxamed mooge waa xaafadda ugu cod badan hargeysa ama gobolka maroodi sheex dadka badan dad ku dhow 80,000 oo cod ayaa ka codaynaya waxaynu u baahannahay 95% ugu yaraan inuu gaadhno dadkii codaynayay waa ayaan daro waxaan maqlayay hadda halkan madax daydiin warramay soo lahayd yaan kaararka laydinka iibsan waa ayla tahay qofka dee kaarku waa muwaadinnimadiisii marka muwaadinnimadiisa in laga iibsado waa xaaraan marka hore kuwa waxaa samaynayaana waa tuugu dee tuugtu iyo reeraha soo dhicina ka ilaaliya waayo qofku maalinta nuclearka ugu weyn u haystaa waa codkiisa marka codkiisa waa inuu ilaashado waxaan inoo rajaynayaa inaynu dhammaanteen idinkii iyo annaguba aynu iskaashanno shaqayno dadaallo codka ugu badanna insha allah waynu keenno waxaynu kambeynka sanadkan deegaan deegaan baa loo gelaya marka waxaan fila codsanayaa uun idinkoo dallada haddana xubin kastoo ka tirsan dalladdu waray si gaarana deegaanka ay ka soo jeedo ula shaqaysaa oo kambeynka ula gashaa si cod kasta codkeenu doonayna loo gaadho haddii ilaahay ka dhigo waan idin mahadnaqayaa muddo dheer baa idinku soo tabcayseen soo dadaalayseen xisbiga garab taagnaydeen maantana waqti yar baa inoo hadhay inta inoo hadhayna waynu israacinaynaa dabka haddii alla ka dhigo waa kusoo gurinadayaa mar labaad madaxda dalladda iyo dhammaantiin xubnahaba waan idiin mahadnaqayaa kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumaray.
نلاشاد دقاله بريمير والد.